السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي إذا شرفت يا قيماي غاية بضن صد وهذا وللكين مسكين عاود وبرتين برهم شطيلة ملو بالدنيا على ذاك جوكتين صد وهذا صد وهذا صد وهذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صد وهذا أصحابتي إذا شرفت يا قيماي غاية بضن وللكين مسكين عاود وبرتين برهم شطيلة ملو بالدنيا على ذاك جوكتين صد وهذا صد وهذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركات شد وهذا سحبتي إذا شرفتي قيماي مغوالي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ملو بدوني دع لذاك جوكتين سود وهذا سود وهذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود وهذا سحبتي إذا شرفتي قيماي غاية بضن ولكن مسكين عاود قبرتين برهم شتي الى ملو بدنيا على ذاك جوكتين سود وهذا سود وهذا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. فرتون محمد ادريس عبد الرزاق الياس رمانتين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سود وهذا اصحابتي قيمه غايه بضن سيده شرفت الى الصعده ملو بدنيا على ذاك جوكتين هدي دور كوتاي هدي عصر كوتاي هدي مغرب كوتاي هدي عشاء كوتاي هدي صلاة صبح كوتاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سدو قام فرنك سدو أو للكين مسكين كي مسكين كعاون جري سدو هذا ملو البدنية دع لذا كجوكتين محمد حسين وكو جيدا محمد أدريس وكو جيدا لما انتين سودو لما هذا وركين وحنكو بالله بدون أهدو إلهي رضا قاري اسمي ذا من أقرح لالله بذك صدي مقال هذا أفقوي لاتك ولا لهين التركيغا إنه يمد إني نوجر مدان، للربو إن ذلك أنا لقيت لبترو، ما اللي وده اللي جد لي، ما أنت قوة كده وعمي، إنتاس وحال ربا كلية، إن ذلك إيش كده عرر، والتركي بن شغل أي نوع يعني جوجيا، وحربا مركا، الله ذبير كودي ماني، وحربا إن أريتاسي مدة صوماليد اللي وداقو، وحيابها. كان ضد بدنا يسوي دينية ضد بدنا قرآن لا يصدرية وحنكلا الرباع إن عبد الله فرح وكوجد أورالك معاني لما أنت ويني وذا جيدا سودو بشير وكوجد لما أنتين ماريا لما أنتين أنت أنا أرجع أنت كبدن با السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركا برامج كنا وحربا إن نكوفا فاهيو اسمي دام أنت أفقو يكد عضي dagaalkii xalay afgooye ka dhacay guri ku yaala degmada Bondere ee xaafada Fagax guri oo dhalinyaro ay ku caweeyaan oo xalay isagana bum gacmeed lagu tuuray oo sagaal qofood ay ku dhaawacantay. Waxaan kala rabaa inaan la wadaago hooyadii sheegtay in gabadheedii la afduubtay oo ciidamo ilaalada kamida madaxtooyada ay afduubteen oo arrintaasi aad iyo aad dadku ugu xumaadeen oo aan xiriir aan dowladda la sameynay saraakiil ka badan oo dowladda arrintaas ay ka dhidhiyeen wixii ka soo baxayna iyadoo maalinta hore inii soo dhigay shalayna inii soo dhigay iyadoo muuqaalkeedii uga hadlaysa oo qaabka gabadha loo afduubtay iyo qaabka markii hore noogu sheegisay iyo waxyaabaha qarsana oo dhan iyadana waa inii faahfaahin doona hadduu ilaahay yiraahdo dhammaantiin soo dhawaada meel walba dunida alada ka joogteen. Waxaan kaloo rabaa in lacagii dadka masaakiinta uu aruurinayay shalay inay laba qofood kaliya ee lacag ay soo direen oo labaduba ay wadanka UK ee wadankayga jooga ay kamid yihiin dadka haludinka ee badanaa wax sadaqaysta ee lacag ay soo direen oo lacagta ingiriiska ah oo 100 baan oo lacagta ingiriiska ah iyo 100 baan 130 baan oo lacagta ingiriiska ah dollar ahaan markii loo sarifo oo markii waxaas dhan iyo xawaalada laga jaro 150 baan isku noqono isku celiiskeeda markii lagu daro 100 iyo $100 horena waxaan u heysanay $905 isku dar $1,050 misaahin haddii inika iga sii doono $1,050 haday aan qaldana inika iga sii doono haduu ilaahay raado lacagta intaas waa $905 ahay $1,050 markii lagu daro $1,050 ayaa ilaa hadda lacagtii soo gaartay oo gacantaan ku hayay tahay. Ilaahay waxa uu gabreeyaa dadkii meelaha ka soo qaaday inuu ajir iyo xasanaad ka siiyo hadduu ilaahay raado
lacagahaasi waxaan rabnaa inaan ku dabiibno hadduu ilaahay yiraahdo dadka magaalada muqdisho jooga ee baahida ugu dhimanaya siiba kaamkan la sheegayo oo dadka iska dhex dhoobi yihiin oo aan xataa meel laga quudiyo aan lahayn hadduu ilaahay yiraahdo. Marka qof walbo idaawanaya waxaan leeyahay bashiirow meeshu ku qoran yahay dhowr marna waa ifiirsanaysay messenger-ka maad igala soo hadlin oo messenger-kan kugu soo diri lahaa lambarka haddu meeshu ku qoran yahay. Qof walbo idaawanayana waa arki karaa meesha komediga oo kore oo qoraalkan uu hadlayo ku jira. Marka qofkii raba inuu ka qayb qaato lacagahaas hadduu ilaah yiraahdo waa nala soo wadaagi kartaa. Shalay waxay fiirsanaysay ugu yaraan dadka si fiican u sheergareynayan, waxaan ka codsanayaa mar walbana waa in xasuusiya inaan fiidoga sheergareysiin. Xalay shalay fiidogeyga waxay fiirsanaysay 350 qofood, 2 qofood aa lacag kasoo diray bis maalina hore, sidaasoo kale 200 camal ay fiirsanaysay, waxaa lacag kasoo diray ilaa 3 qofood. Marka sheer garada markii la sameeyo wuxuun waa la helayaa, waa kuu sheegani hadday 30 daawata xataa anaa qof maalintaas ka helo anigu faa'iideeda waa qaba. Lacagahaas waa lacagihii dadku ay ii soo direen oo dhan, kuwii hore iyo kuwii hadda dhammaantood markaa isku geeyey. Lacagta hadda gacanteeda ku jirta waa $1,055 oo aan rabaa si ilaahay la og yahay $1 kamida inaan ka qaadanin, $1 kamida inaan ka qaadanin oo ilaahay la og yahay. Si aad u jeediin oo intaan kaga sheegayo ayaan dhihi doonaa rasiidku waa kaas, tiri rasiidku waa kaas, tiri si ninkii guriga markaa u dhisay aad ogeedeen, oo aniga internetkaygii iyo dhalinyarada ila socotay waxaasoo dhan bajaajkan raacay baabuurkan watay waxaasoo dhan shidaalkayga aniga keliya ay jeebkayga ahayeen oo aniga laftigeyga qaybteeda aan u sadaqaysanay. Marka qof walba waxaan rabaa inaad arrintaas ka qayb qaadato hadduu ilaah yiraahdo, fiidogana aad sheer gareysid. Maya alas love, thank you walaalkay macaane, thank you sheer garada lacagwa ilaahay ajri xasanaada waa kaa siinaya, ilaahayna waxa jecesha waa kuu sahlaya ma waa ogahay waana sheegay. Haddaad lacagan sheer gar waa sheer garayn kartaa oo waa la wadaagi kartaa asxaabtaada, sheer garee si lacagahaasi aan dadka masaakiinta ugu aruurina hadduu ilaah yiraahdo, ugu geyno kaam ugu dhisno ugu quudin hadduu ilaah yiraahdo. Bishii Ramadaan waa soo socotaa, bishii Ramadaan waa soo socotaa. Dad badan oo Ramadaankan Ramadaankii ka horreeyey markaan Muqdisho joogay kii hadda intaa ku soomee oo lacago badan iisoo diro dad badan aan gaarsiiyey muraadkoodii Ramadaankii kale intaa la gaarin muraadkii lahaayeen oo kale, haddii baasaboor sugayeen, hadday inay guursato rabtay, haddii hooyada wiilkeeda ka xirnaa, waxaasoona ilaah waa usoo fuday. Saduqadu waxay kaa xijaabtaa, xijaabu adigu anfic anig ma anfacas anigu geeyaana anigu ilaahay lixdeeda lixaad iyo indhahaygaasi afkigaasi dadkaas masaakiinta waa u qalldhaaminaya ilow aan wax u waaya haddaa rabo waqtigeedan kuluminaya waa u tegayaa waa soo bandhigayaa ciddii wax siin leedii ciddii kale. Marka hadda total lacagtaas aan hayo waa $1,055, $1,055 waan kugu celinaya. Lacagtii sharci aanahay waxay ahayd $900, lacag la ii soo diray oo 100 oo lacagta ingiriiska ay 30 oo wiil ii soo diray hooyo oo London degan oo ahludiina oo mar walba markii muuqaalkiiga ama aan dadku u sadaqeeyo ama aan ka hadlayo lacag lay soo dirta London ay degantahay, wallahi London ay degantahay. Within intaan keliya haddaan leef ku jiro maalmooyinkii dhowaa loo maray lacag soo dirta. Ilaahay ajri xasanaada ku siiyo, ilaahay owlaadaada iyo reerkaaga kuu daysto. London ay degan tahay hooyo ahludiina, hooyo caruurteeda iyo wax ay haysato ka bixinayo caruurteeda ilaahay u badiyey, caruurteeda u shaqaysta, kuwa iskuule u dhigtaan, kuwa jaamacada u dhigtaan. Ilaahay waxaan u baryaa muraadkaaga inuu kuu saalo hooyo ubax jaamac. Sidoo kale Muqdisho joogta lacag $100 ay joogta ay dhiibta dadku kale naxariis badanaa ubax. Adigana waxaa ilaahay kaaga baryaa muraadkaa leedahay iyo hamigaa leedahay iyo waxa ku aaminaysid oo dhan oo qaar ka mid ah ii sheegtay ilaahay inuu kuu saalo. Qof walba marka waxaan leeyahay bashiir messenger-ka igala soo hadal, lambarkan wuxuu ku yaalaa meesha kore. Marka waxaan leeyahay qof walba sheer garada ajarad ku helaysaa, wax walba ku helaysaa, dada xalay oo dhan shalay oo dhan sheer garaynay muuqaalka meesha ku jira. Qofkii arka lacagahaas ka qayb qaado, lacagahaas ka qayb qaado, waa kuu furanta intuu ilaahay wax ku sii wax ka bixi. Muqdisho ku nooshahay hooyo waay, caruur le waay, hami leh, himilo leh, waxay lacagtaas u dirsatay iyadoo xamar joogta $100 u bixisay, adoo qurbihii joogan aad $100 u bixinayn. Allow kala fiicana adduunyadu, alla adduunyada kala fiicana, allah ha ku silmi.
مريكن كان يستري لي كان ماشي أنا جوت حمري ده جوته جوهري أي تكتا هو يصو ماليد أو يشج محله يهمي إيه من الله هذا كان إله غرب مريكن ينتوك جي إن يشج محله هذا محبل بحين قفل بوحن كأصلا في ذوق الشرقرة هذا إن كان ولا كم جي اسمه يري بشير آدم موسى مسنجر كي يوصل دروا أو كوصل دري الله مركب دويلة هذا كان مسنجر كي يوصل مركب العقد هذا توتال أنا يو وكون كونتون إيشان دول كون كونتون إيشان دول قفل بس أسوق هذا كون كونتون إيشان دول قفل بو إداوني إلهي وعن الله يهي ماشي هكي السوق هذا ملك بدن الله كوجي ملك بدن الله كوجي وحانا ما مركب هدو إلهي رادو برامج كنا ودقلنا هدو إلهي رادو تركيا ولا لذي وح الله بيكسرنا يا إن مجال هذا مقدس اللي جاي عيريو تركيا وادل كي وري وعالم إن سومالي لوسو جرمدو نتصي واي حمر وقرا هيك دعيان نوسو جرمدين جرمد في عني نصيين كامو ما نوفرين دقمونا عوين لمية نوديسين إلا هذا وح الله بيكسرنا وح الله ربط كان إني ده اللي جريد شعب كود والله إني يا دتك نوسو جرمدين والويري مكلا تاي قارين نوها وقرا كبوحه ودقمدا افقويال او سراكيش امنيق اسكورين معقول مكلا تاي ما مكلا تاي انو جيك بونتي اسماعيل او دافي او عيدا مدان جيك بونتي كلا امريان او لايو شاقي بودبودك انو غرحي وعلي شاقي الله هذا افر سدحنين او تركيا او شغاليز كميدا او هلين او تركي انو كجرا امالينا يلا بنا أي صوماليه يطليه حرم عد تركيا صوتو برين أو إذا ماذا تركيا كوي إتو برين كمدا إلى لذو دوها سينو خطاو عمي أو اللي يقول شاي مقعي إيسا إسماعيل حالة ده يي إسماعيل فاندي سوري عبدولي فاندي عبدولي فاندي اللي يقول شاي إيوه لبكالي أو صوماليه ينكاس تركيا أفرتاس أيا كسو قارتي وحال الشيء إن قرح لقى سو شقي وها قرح لو قلت لقى وها لان ربا إن تركي قدر كلا يعيري هدف كدت كويس ويدنيا قرالة ضد كويس صدريا هذا نقول ماذا علنيا وأنا إن قفل بقى موادن صومالي عن واجب كي جويا إن جارسي تركي على ود أن لأوين أي الوهية دولة الصومالية لقى ربا إني أمام كوسكتو دولة الصومالية لقى ربا نمكاس وضد إمريا إن إذا ما الله سيديكو إن ودد الله حرا ماذا حدا والله حرا ماذا حينها والله حرا ماذا حبينها والله حرا إن الله حرا ودد إيه مريا نص باور حتى سوق بين كوجك بنتك تاجر حتى ودد الله جبيه ودد ولا عليه هنا وحال روا دلك اللي جعيري شغلة ودان اللي جوجي قفل بمواد الصومالي داون يعني أنت سوق وحنا كلا ربع إن إيش يا إن قاري نها وقرح كبوه مقالة أفجوي الحيان سلاح علي أفجوي الله صوره حقيقي ما دين أفجوي دتك صوره مخيجة إلا عالم ولا جسيعن دجال كفيز كفيز وعيدا مدى الدولة دي وقول إنتاني إلا تطبق فوت أي كدعي حقيقي مادي الشباب الله وصل قد دجال مية أفقو يداني أي ما نقول بدجال كسوق هذا يعني وعلى رواي إن مسكح على جش قيسي قف والبا موادنا داوني أقو واحد صعد أقو كجذب يغشد أما سأقول تغني فجح إن قولي دلني رأي دقيين وكوعيان ودون يرد اسكو تغت ان حاله بم لو تور او نينكي كو تورن او لامي دحمري بكلتا امني ما جير ما جير امني واح امني دي ليرا ما جير هرو كو شي سدا قف الشباب انتو غور بم او تور عرري كرا حقو ادي كرا هدو عرري لا انتو ادي كرا السوق حلو ادي كرا ما ادي كرا واحد او كتوري هدي او بدته واحد كلا او غلي كرا سو اردي ميل ما ادي كرا نيم سايد اردي كرا ما دد كدنا ود اركي غور غلو لا اركي غور او قرشيسن او اسلام ايش كتور اكتيدو غليا والله صاغ بكرة بالفير هذه أمني مجر أمني مجر دقمون قبل كبلاند روح أمني إلى هذا مجر والله بين مني شغل أمني مجر وعن كاع الصنع إلى قفل أكو أقبل يا بشير مسنجر قرا لي يقول صغر هذه هذا مسنجر قرا لي يقول صغر أنا أكو أقبل يا كون صار لي هذه إلى هذا هذه صغر هذا قرا لي صغر أنا كون صدر مركد بركة أنت الله يفكر مسنجر قرا لي يقول صدر السلام عليكم حتى صغر عليكم السلام ورحمة الله وبركاته لما أنت المركب عنك أصلا هنا في ذوق الشير جريسي سيدة ويل أنا يلا وأنا أساق إيه عمل إنه أنتو بمطور عر ودك متنا إلى على له
oo ciidan leh oo saldhig leh, ana la soo qaban. Waxaan inii sheegay mar walba inii sheegay, dalkan amnigiisa waa la dayacay. In gaari qarax ka buuxa afgooyo dhex yaalo nooha oo Turkiga lala sug oo lagu qarxiyo, xagee lagu soo diyaariyay? Afgooya lagu diyaariyay, afgooyo ilaa ceelasha biyaha ilaa noocaas Al-Shabaab ka buuxa. Been maa la isku sheegay, waa degan yihiin war dadkaa naga baabi'inina. Waxaan wax laga qabto war dowladda hala gaarsiiyo, war dowladda sharafta leh hala gaarsiiyo, waxaan wax laga bedelo. Hadda 28 milyan alsi gobolka Banaadir oo loogu talagalay in wadooyinka lagu dhiso ma kula tahay? Qorshe soo socda waay, qorshe maamulka gobolka Banaadir uu wado waay, maadaama laamiyada ay jajabsan yihiin, lacagna loohin, in la yiraahdo horta budget la keeno 28 bilyan oo gobolka Banaadir uga soo aaday lacagtii maanta la qaybinayay ee loo kala qaybinayay ee Kismaayo iyo Baydhabo iyo Garow iyo gobolka Banaadir. Barwarkayga dhegeyso, lacagtaas marka cid wax loogu qabanay ma jirto, waxaa naloo siiyey wado biswa. Ma kula tahay marka in Ismaaciil oo kale loo dhiibayo oo laleeyahay wadadan biyo mareen u samee? Ilan wadada hadda waa jaban tahay in laga faa'iidaysto waay, oo biyo mareen loo sameeyo. Biyo mareen micneheeda ma taqaanaa? Maaha in haamo la gelin, xataa maaha laamiga shabaqa loo sameynaa bis, laamiga shabaqa loo sameynaa dhulka hoostiisana waa la jeexaa. Intaas keliya waa, xataa wax badan maaha. Haddii tubo in la geliyay waqti tahay xata oo lacagtan loo baahan yahay qaar ka mid a in la cuno. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad fiidiyowga inaad sheergareysiin please. 28 bilyan oo aan laamiyada magaalada Muqdisho lagu dhiseen oo doorasho la rabo in lagu galo oo nin walba uu rabo inuu qaato, berina la rabo in loo dhiibo guddoomiyaha gabadhu qaba iyo ninay imaadare yihiin iyo la yidhahdo qaado adar beenta, waxa meesha ka socda haddaan wax laga bedelin, waxa dalka ka socda haddaan wax laga bedelin, wallaahi oo billaahi oo tallaahi waa foolxumo, waa foolxumo caadi. Ma weligeena horumari mayno, weligeena horumari mayno intuu nin walba gurigiisii uu shaqadii dalkii dhan ee loogu baahnaa in ummad walba gurigiisa ku dhex wareejinay uu naagtiisa walaalkeed siinay oo inaadeerkii siinay, dalkan weligiisa horumari ma fagax. Ilaa hadda dhulka uu waa qunyiin, mar walba waa la tagaa booqasho lagu sameeya, cid bini aadan wax ka bedesho ma jirto. War anaga lacagtaana nalisiya xataa uma baahna, anaa dhisan karna shacabka degmooyinkaa dhisan kara, dadka Soomaaliya way iscaawinayaan, waa dad isjecel oo isgarab istaagi kara, laakiin ma jirto. Markay dhigays ma jirto qof lagu aamino. Aniga ninka guddoomiye haddii yimaad anoo tukaan inta kula yiraahdo guddoomiye laamigaana dhisanaa lacag keen, adar lacag maha iga dhamo waalay, sabab amni ma haystaba, canshuurta dowladda la bixinaa maahe, anigu amni maba haystaba. Ma ilaahin ku dheeriyay guri dhalinyaro ay degeen intii bumbo lagu tuuro oo ii sheeg maxallaha iftiina oo maqribkii markii la tukada agteeda ahayd uu carara ninkii aan la soo qaban oo 9 qofood hadda dhalinyaro ay u badan ay garaab yihiin. In gaari nooha oo qarax ka buuxa afgooy dhex yaal oo kolonyada wadada maraay Turkiga ee la gaaday oo gurigii lagu soo diyaariyo afgooya, oo maamulka degmada afgooya ogyihiin, saraakiisha afgooya ogyihiin. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna. Siyaasadda markaa naci waa markaasa iska dhaafis, aan waxba laga qaban karin. Laamiyada dhan waa jabsan yihiin, wadooyinka waad aragteen. Anaa inii sheegi jir magaaladan wada qashin, dadka markaa iraahdo qaar wax dhihi jir guddoomiye inay maba joogtida beenta dhaaf, qaar ka mid isu qori jir maalood cabdidhaanto oo duubaya laamiga screenshot mayn kaga soo qaada, mayntus mayntusay inay laamiga xataa shactirkii laamiga dhex maray arigii iyo geelii iyo lo'dii iska dhex marayaan laamiga oo xaarka ay ku daadinayaan oo qashinka u dhex yaal Soomaali. Dalkan qorshe ma jiro, nin walba wuxuu imaanayaa meeshan maxallaha. Mid kalena waa in ka codsanaya dadka isoo weydiinaya galmudug mar labaad, in ka codsanaya yaa la isoo weydiin. Waxaan codsanayaa qof walba muwaadin Soomaaliyeed idaawanaya, qof walba muwaadin Soomaaliyeed idaawanaya arrimaha galmudug isoo weydiin, waa iska daay. Saas siyaasadda Soomaaliya iskaga daayib, siyaasadda Soomaaliya iskaga daayib. Ka nastow inaan dalkayga iyo dadkayga dhibaatada jirta aan ka hadlo waxyaabaha dhacaya, waxyaabaha la rabo in la qabto, sida hadda lacagtan 28 bilyan oo gobolka Banaadir la siiyey in wadooyinkana lagugu dhiso inaan soo madhiga maahay. Siyaasad dambe iyo nin taageerid iyo nin mucaaradi waa iska jooji, iyadana galmudug sidaas iskaga dhaaf. Galmudug waa inii sheeg saaka markaan xalay, markaan kaamirooyinka qarsoon oo lagu dhijiyay qofka meeshu magaca ku qorayana saakane
nimankii shalay ima caradii labaata ka mid a isagoo waxa yiri guddoomi wallahi waa waraniyo muwaalata ma kaamira lagu dhiji uu ileey war aniga waxyaabaha isoo gaaray qaar ka mid a xataa ma rabo miidiya inaan u isticmaalo waxyaabaha aan maqlayo oo dhusamareeb iga soo gaaray inaan miidiya u isticmaalo xataa waa ka heshooda sababtoo ah waxyaabaha dadka qaar ma rabaan inay aan waxyaabo xun uga sheekeeyo marka sideeda dhanba waa iska jooji galmudug cid i weydii karta habeeraati ma jirto wallaahi haysoo weydiin wixii aan soo koray baraha bulshadan kuu soo dhigaya halkaas kala soco madaxweyneana rabin maamulaana ka rabin daawashaana ka rabin ka hadli dambeana ka rabin waa iska dhigi sababto waxaan raadinayo waa wax hadda muqdisho ka jiro kale in madaxweynihii ra-iisul wasaarihii keliya ay danta dalka ka shaqaynayaan bis inta ka hooseeda oo dhan inta ka hooseeda oo dhan bal ilaahayn kuu dhaariyay bal hadda isweydii guddoomiyaha aqalka sare wuxuu hadda miidiya lasoo fadhiistay madaxweyne maxamed cabdullahi farmaaja ogaa markii qalbidhagax la dhiibay bal maanta saacaddan inaad noo sheegto oo shalay markii la wada kacay oo layidhi wax la dhiibay qalbidhagax waay muxuu intuu idaacadda iskugu yeer u adli waay waxaa la rabaa in laisweydiiyo wax badan maanta nin walba wuxuu raadsanayaa wax walbuu cunay wuxuu raadsanayaa magac iyo inuu dib u samaysto inuu dib u samaysto omaadsantaha brice isweydii walaashay macanta omaadsantaha fiiri waqtigii waxaan kusoo aadaya mar labaad aan ka codsanaya komediyadii dhaafa videoga sheergareya waqtigaan in la yidhaahdo madaxweynaha soomaaliya ka dambeeyey may waa ogaa in qalbi dhagax la dhiibo aniga waxna ma ima soo kordhinayso waxay ii soo kordhinaysa male in wax lagu raadsado ma fiicna in beri layska yeelo ma fiicna waqtigii ahayd in qalbi dhagax laga hadlo marka waxaan rabaa qof walba oo siyaasadda aan aqooni iyo gabar walba daawanays inaad ogaatid waxyaabaha meeshaan uu nin walba u hadlayo waxa socda waa inaad ogaatid maanta waa kala guur waa aqru maashid soomaaliya xataa mar waxa soo socta ciidamada lacagta aan la siinayn mar shaqaalaha lacagta laga wada goosanayo waa la kala guuraa adiga kaale ana iga dambi mo norway iga dambi mo marekan iga dambi mo kaal lacag iga qaaday waa aqru mushaar way waa la kala guuray marka qof walba ninku rab waxaara madax ka saaraya dalkan in maxkamaddu ay u yeerto nin walba shaqadu hay in lagula xisaabto oo gooni intii xilka looga qaado la maxkamadayo sida trump lagu samaynayo dalkeena ka sugin faa'iido dalkeena burcadaa ka dilaacday burcad kalaa kasii dilaacday dowladdu markay meel la dagaasho meel kalaa laga dilaacinayaa qof walba inuu fahmaa magaaladan xataa dadkaa la gadanaya caruurtaa la gadanaya caruurtaa la xadaya maalin walba waxaa maqlay cunugaa la waayay maalin walba waxaa la waayay gabaraa la waayay waxaasaa weyni marka iyadana waa arrintaas midda kale waan ku dheeraada raalilaad waxaan rabaa inaan ka hadlo hooyadii gabadheeda tiri ciidamada dowladda madaxtooyada kufsatay igana kaxaystay ayaan rabaa warbixin inaan kaga siiyo dadkay daawanaya qurba joogta u badano lacagaha iisoo dirinaya aan u faa'iideynayo haddaad hooyo soomaaliyeed tahay qurbaha aad ku nooshahay wiilal iyo gabdho aad leedahay anigoo ismaaciila oo magaalada muqdisho ku dhashay oo ku barbaaray oo intaan kusoo leekaaday oo aan ma caawadaan aan ogahay degmadaydii xaaladday ku sugan tahay iyo dadka ku nool iyo qofka dhintay aan ogahay haddaad i dhegaysanaysa talaan kaa siinaya cunugaa dhashay iyo gabaraa dhashay muqdisho ha geyn qurbaha ka wadi waa ani taladeyda waxaad awoodaa waxyaabo badan oo ilmahaaga ku badbaadi kartid sida sidaan oo kalaa inaa alla cabsigiisa aad orto mar koowaad adiga u badatid oo adi 24 saac salaadaada waajibkaa iyo sunnada aa badiso inaad soonto inaad wax sadaqaysato inaad adduunkan aad ku jirto aad ka guurto oo adduunka aakhiraad u guurto waxaan ka codsanayaa fidoga inaad sheergaraysiin brice hodan waa kaa qaaday brice xamdi aadan waa kaa qaaday hodan maxamed waa kaa qaaday maryan waa in ka qaaday dhammaantii waxaan ka codsanaya inaad fidoga u sheergaraysiin hooyooyinka dhibaataysan ee qurbaha jooga oo u maciin baday inay gabadhaan intay ka hallooda inay muqdisho geyso ay kaam ku xarayso hooyadaas iyadoo magaceeda ilaalinaysa iyadoo sharafnimadeeda ilaalinaysa iyadoo in qurbihii looga sheekay ilaalinaysa waxaasoo dhan waxay madaxa uga saartay dowladnimadii xaar madax ka saartay sida gabadheeday u sheegtay ama sida gabdhihii la socday ay sheegeen ama sida ay maqashay ayay miidii la fadhiisatay inay talaad gabadheedi waa la afduubtay halkaas ay gabadheediina ay been u sheegto
waxaan ugu cusub u ahaa oo aan xataa leef uga hadlin in ilaala madaxtooyada aysan gabar soo afduuba karin, xataa lagu sheegi karin musuqmaasuq iyo tuhum kale, maxaa yeele waa meesha keliya ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarehu ay degan yihiin iyo mas-uuliyiinta ku salaysa dalka. Qof marka dad afduubanaya iyo qof al-shabaab xiriir la lahay iyo waa qof 24 saac dhaqaaqiisa lala socda anoo la yaaban oo raadinaya, ayaan haddana waxaan arkay saraakiil lamidan aan la xiriirin ayaa muuqaalkii laga soo duubay aan arkay xalayna, iyada iyo hooyooyin kale ayaa ilmahooda intay qurbaha ka kaxeeyeen waxay geeyeen Soomaali Soomaaligii waxay Soomaali u geysay gabadheedi meeshaan kala carrayso dhaqan celin ayay u geynaysay. Soomaali iyadaa u baahan dhaqan celin, Muqdisho iyadaa u baahan dhaqan celin, naagahan brainkan samaynana dhahna oo naag weyn oo intay media soo fadhiisto waxyaabahay ku hadlasa aad aragteen oo iyadoo nin korka ka fuulasa lasoo deynayo, iyadoo wiil uu dabada uga niikinayn lasoo deynayo, iyadaa la rabaa dowladda Soomaaliya inay kuwaas wax ka qabato oo hadda dhaqan celin magaalada Muqdisho laga bilaabo. Advaysan kuu siinaya qurbaha kuu faa'iidaa xamar waxa ka socda ayaa ka fool xumooma qurbaha kaaga fiican inay gabadhaada joogto, xamar waxa ka socda wax loo dulqaadan kara maaha, fisqiga xamar ka socda isagaa dowladdii iyo culimmada inay ka hadasho looga baahan yahay. Waa hadda haddaan laga sii qabanba iyagoo brain laysku samaynayo oo sagsiya ayaaba lasoo wadaaba, maxaaba dhibanba iyadoo la foorinayo lagu niikinayo, maxaa ka dhiban in marada laga siiyo? waxaan rabaa marka hooyo adi hays dhaawicin, dhibaato haysgelin, dowladda aad la joogtid aad ilmahaaga sheegin inaad afduubto dal kale u afduubtay. waxaan advice kugu siinayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad ilmahaaga korisato oo ilmahaaga ilaahay u bariso oo deegaankaad degantahay ama Mareykan deganow ama Yurub deganow ama meel walba deganow inaad ilmahaaga ilaahay intaad uga bariso oo aad sadaqo u baxsato oo 24 saac Ismaaciil aad qaynaya aad sadaqada soo dhiibato oo lagu gaarsiiyo dadkii iyadoo kotakaagi doolar waxba lagaa qaadanayn oo xataa meeshii laga doonay iyadoo doolar ahaan isku dhigan laga soo qaaday, xaggii ilaahay u bado, sadaqada baxso, soon sunnada badi, xariggii ilaahay dhinaciisa u sajiiso qurbahan iyo lacagahan iyo tadan tirada badan oo maalin walba ku jirti, waayo waxyaabahay caruurtaada kaaga lumeen waa saa aaminsanaani. marka soo jeenso oo dhinacii alle u soo jeeso, sadaqada baxso, inta aad nooshaa biryaa dhiman kartaa, ilmahan allah kuu badbaadi kara, cid kale kuma badbaadi karto. haddaad marka ilmihii kala cararto Yurub oo aad Muqdisho meel ku taalla ee degmada hodan aad u geyso dhaqan celin, bal warkii gareyso ay gabadhii haddana intay gabdho silsilaaneen la afduubto oo hadda cunug xun intuu guri ku haysto uu iskaga naagaysto oo wuxuu rabo ku sameeyo uur xalaal oo madaxa u soo geliyo, berina markii qurbaha timaaday kugu dacweyso adiga dhibaatay kugu noqonay oo maasantahay. waxaan codsanayaa marka in qof walba muwaadin uu fiidiyogaa sheer garay, wallaahi wa billaahi wa tallaahi, waa arrin aad u xun in gabar Soomaaliyeed oo aad Ingiriiska ku hayso intaad ka waddo inaad xamar oo aan ognahay qaraaxyadeeda iyo dilalkeeda oo amnigeeda maanta fiicneen oo hadday amni tahay anaka aan dadka ugu yeeri lahayn inaad dhaqan cilin u geysid ma kugu tala siinayo. xamar dadka joogaa u baahan inaan dhaqan celiyo, xamar dadka joogaa u baahan al-shabaab hadda magaalada ku soo badanaya, al-shabaab cid walba guri walba hadda geliyaan, iyadii u baahan iyadii in la safgareeyo u baahan, dadka noola in la safgareeyo u baahan, dadka waxa dilayay ma yaqaan bush bush bomba meel lagu tuuray aan socod, xamar iyadoo u baahan, xamar iyadoo u baahan in la nadiifiyo, xamar iyadoo u baahan wacyigelin, xamar brainkan ka socdo beenta la leeyahay oo YouTube wax lagu raadinayo, adiga anaku YouTube waa leena dadka kale YouTube waa leeyahay, brain iska qoso loo sala heli kartaa, brain iska fanfani heli kartaa, brain iska ciyaaraya fanig ah heli kartaa, brain telefoon la iska dafi heli kartaa, brain la shukan sara heli kartaa, laakiin adoo muuqaal sagsi duubay inaad foorsato, adoo qaawan oo naasaha lagu dhigay, adoo nin sariir uu kuray, adoo dhahay ninkan waa dhiiday waxba meega tiri, waxa ku xiga waxa waay in dharka la bixiyo la isku tago oo la duubay. xamar iyadaa u baahan, wallahi been meeni sheegay, xamar iyadaa u baahan, dhowr marna saraakiisha waa u sheegay dalka, saraakiisha dalka waa u sheegay, saraakiil badan qoraalla u diray, waan u sheegay waa in ciyaalkan brainka xamar sameynaya ee kuwa shaqa jaanibada sameynaya kulligood xabsiga la wada geeyey. ummaday halaynayaan, culimmadu waa inay ka hadasho,
marka hadii aad gabarintaad ingiriis kala cararto aad xamar geyso oo gabadhii ay xamar haddana kaaga halowdo oo haddana ayba nimankii aadan hadee rabaan nimankii xaggii u cararaanba ama ay magaaladii intay ku dhuumato cunuguri iskaga xaraysto brito adiga markaad inta kusoo noqotana ay kugu dacweyso weligaa brablem ma ka baxaysa. waad aragteen hooyadii sweden caruurta looga qaadanayay, gabar weynoo ay dhashay oo habarta ay isku dhaceen guriga iskugu dhaceen ayaa ilmihii dhan guriga looga qaatay, wallahina bay kuu sheegay. waad aragteen qoraalkeedii iyo codkeediina waad aragteen, gabar weyn ay dhashay oo ay ishadal dhaafeen ayaa ilmihii kale guriga looga qaatay. gaaladan beentay jecelyihin, anaa kuu sheegay, gaaladan la joogno beentay jecelyihin, run mama rabaanba. hadda haddaan ballan layaa iraado waa soo daay hurda ay la tagtay warqaday kugu qorayaan le ninkan nin shaqara u ahrama, haddaa iraado meeshaan socda shila ka dhacay saddex qofooda wax ku gaarin baskii la isku dagaalay, gaalada intaas rabtaa sorry okay now yes okay anada aligu leh gaaladan beentay jecelyihin. haddii marka adigii gabadhii intaad xamar ka kaxayso aad geysay muqdisho oo aad dhaqan celin u geysay oo iyadii nolosheedii dhan aada weysay oo haddana ay muuqaal kuusoo turtay ku tara hooyo guriga laygu haystaa laygu xooge adduun iyo akhri ma dhibaata ku jiri hesgelin dhibaato. dadkan qurbay joogaan waa qaangaareen faraha ka qaad, ilaahay leeya hanuunin kale ilaahay u bari sadaqada u bixi guryo u gad caruurtaada guryo gad sadaqa ugu bixi masaajidda ku dar hantidan waa laga tegaya beri waa ka dhibanaya hantidan waa laga tegaya ayuutooyinkan aad geliso maalin walba ayuuto aad gelisid waxaa kaaga fiican inaad ilmahaagu duceyso maalin walba dugsi quraan aad macalin lacag sido oo masaakiin aad xoolo u qasho aad dadkaas masaakiinta aan u qaylinano aad wax ku darsato. mar labaad iyo mar saddexaad waa in kaga diya hooyooyinka qurbaha jooga aabooyinka qurbaha jooga howlo cararin magaalada muqdisho caruurtaada muqdisho waqti waxaad la gaari doonaa dadku way xudalaxiis tagaanay degaan degaan ahaan u degaan ay nabad tahay oo ilmihii inta aad ka kaxaysataad gurigaaga ku haynas aad iskuul iyo jaamacad geenay oo ammaanay tahay aad geeri. laakiin hadda magaalada muqdisho waxa ka socda iyo yurub yurub abroma markii la fiiriyo yurub sababtoo way kaa waxeedii la dhuumanay laakiin waxa waaye muqdisho brain iyo youtube oo waxyaabaha ka socda aad arkaysiin oo ay waxay samaynayaan aad arkaysiin oo ay hadlayaan oo wejigooda aysa qarinayn xataa xamar iyadaa u baahan dhaqan celin. dowladda soomaaliya iyo hay-adaha ammaanka iyo culummada waan u sheegayaa xamar dadka fisqiga ka wada waa in tallaabo sharci waafasan laga qaada. waxa ay brainka samaynayaan maa ogow waxaa la rabaa dalkaa lagu dulleynaya dadkeena aa lagu fasahaadinaya waa hay-adaha ka dambeeya dadaa loo degay waxaan haddaan laga hortegin waxa waaye dalka dhan in wada qabsanaya hadhowdiina mara wax laga qaban karin bal naag ka sheekeenaysa wejigeeda iyadoo la muuqdo oo inay saksi soo samaysa jilasa sheegaysa sariirtii ninkii ku dhegdhegaysa ku dulboobaysa iyadoo la foorinayo wax ka socda wax qof bini aadan oo xataa fiirsan karo damiir leh oo ilaahay ka cabsoonaya xataa maaha. waxaan rabaa marka hooyadaas iyo hooyooyinkii lamid aha ee ilmaheeda hadda xamar geeyay waxaan talo ku siinaa inay ilmahooda soo celiyaan dalkiina ku soo celiya. alla waa qafuur raxiim waana shiddo ciqaab ilmaha allaa toosi allaa toosi caruurta allaa kuu toosi kara allaa kuu badbaadi kara. haddaad marka intaad qurbo kala cararto xamar geyso aad taga dhaqan celinaa ugey aad meel ku caraysaan la ogeyn ay ka baxsato oo hadhowdi magaaladaas sidoo uur leh aad aragto maxaa faa'iida waxa faa'iida male waxa faa'iida male. waxaan rabaa marka mar labaad iyo mar saddexaad in ka codsanaya hooyooyinkaas inaad gaarsiidin ilmahan qurbaha laga wadayo xamar la geenayo ha laga daayo walaa soomaaliya dhan walaa hargeysa xataa yaa la geen talaa inuu ku siinaya ilmahan alla subxaana qaadira u bari xariga alla wada dhowaada gurigan salaada laga tukado waxa waaye xariggiiba hadduu gurigii ka maqan yahay alle dhibaato waa okay. marka intaasna hooyadii ilmaha qurbaha u waday ayaan iyo kara aan halkaas ugu faray
waxaan rabaa marka walaalayaalow, waxaan rabnaa in dadkaas masaakiinta ee kaamka degan aan lacag u aruurino. Ilaa hadda aadan uga mahadcelinayaa Alla subxaana qaadir. Waxaan uga baryayaa hooyooyinkaas lacagahan baxsaday iyo kuwa sheergareynaya iyo kuwa na daawanaya. Ilaahay waxaa idin kaga baryaya qof walba muraadkiisina waa Alla usaan. Kuwa lacagahan la baxay, kuwa sheergareynaya, kuwa na daawanaya, kuwa na sii daawan doona, qof walba waxaan leeyahay muraadkaaga Allah ku usaan. Dalkeena anakaa dayacnay, cid kale kuma eedinno. Dalkeena anakaa dayacnay, annaka waa dadka isdilaya, dadka iska soo horjeeda waa annaka, caruurta la isqarxinaya waa annaka. Waxaa la rabaa dalkan inuu qof walba kaalinta uu leeyahay uu ka qaato. In magaaladeennii waxa ugu fudud oo aan qaban karno ay tahay in magaaladeennii maya u baxay 12 jir iyo 13 jir iyo 14 jir iyo 15 jir iyo 16 jir iyo 17 jir lama wadi karo dalkan. Dalkan haddii intaas qof ka mida laga wado, habartaas xabsi daaim waay, xabsi daaim waay, ma qaangaarin waay. Laakiin qofka hadduu 18 gaaro, waa anada kiis kale inay tashuus kugu furto oo gurigaagii caruurtaadii lagaa qaato. Caruurta dambe in ay qaataan gaalada, ay tiraahdo hooyadan ilmaha laga badbaadiyo, aniga dhibkaas ugu samaysay maalintii aan qaangaaray ila sugtay. Gaaladan waxay leeyahay kuwaana intay qaangaaray sugisan waa laga qaadanaa marka. Laakiin 11 jir iyo 12 jir iyo 13 jir iyo 14 jir iyo 15 jir iyo leh dalkan ma la wadi karo, ma la wadi karo, ankii xataa lama gudi karo. Marka waa wax qasaba, waa wax qasaba, waa maaha wax ay awood u leedahay maahay. Waxa wadan waa kuwaan moodi karaan, habartood xataa moodi karto, aabood xataa moodi karto. Waxaana waxa waaye waa xabsi daaim waay, xabsi daaim, iyadoo 12 iyo 13 intaa jirtay daa dalka ka kaciso. Waa holidayi, waa macquul. Laakiin inaad daqan cilmi u geyso ay dhacdo ama wax yar intay dhacaan la soo celiyo waxa tahay xabsi daaim. Hata noloshaada inta ka dhiman xabsigaa ku dhamaysanay. Waxa waaye caruurta meeshaan jooga ama iyagoo yar ha la keeno ama ha lagu dhalo, waxa waaye inta ay qaangaarin waa lagula leeyahay. Haddii qaangaaraan laakiin dhibaatay kuu geynayaan, haddii dacwad kaa sameeyaan baaritaana kugu soconayay dhibaato leh. Marka waxaan leeyahay ha la daayo, ha la daayo, ha la daayo, ha la daayo. Caruurtan Ilaahay u barya, caruurtan Ilaahay u barya. Hooyooyin ahluddiinaa jira, hooyooyin sadaqada bixiyaa jirta, hooyooyin 24 saac markaan hooyo laami taagan soo bandhigno sadaqa baxsadaa jirta. Markaan la sheekana noo sheegay caruurtooda iyo oo dhahay intaasaan la soo tacaalanay, Ilaahan u barinaa, waa u tukanaa, waa u soonaa in Ilaahay nu hagaajiyo. Una una hagaay xagga Ilaahay, haddaad u badato Ilaahay ku hagaa ilmahaas ku anuu Allah waa qafurayn waana jiddu ciqaab. Qalbigaagu daalacanaya, qalbigaagu daalacanaya, qalbigaagu wax ku jira Allah waa ogyahay. Haddaan kuu sheega xataa adiga wax laga run iyo beenna u qaadato, laakiin Allah subxaana qaadir waa ogyahay waxaan ku hadlay iyo waxaan sheegay waxaan qabnayo. Marka waxaan rabaa qof walba da bashka tali waa taaganahay anigu saraakiisheeda ciidanka marka ay soo gasho booliiska salaanta waan qaadanayaa. Taliye waa ku salaamay, taliye bashka waa ku salaamay. Waxaan rabaa marka qof walba daawanaya inaan idhaahdo jooji caruurtan qurbaha laga wadayay, hala jooji Muqdisho iyo qurbaha. Maanta qurbaha fiican Muqdisho waxaa ka socda wax laga qaban karo maayo, waxba ma laga qaban karo, waxba ma laga qaban karo. Waaba caadi adaaba walaashaa tahay adiga kuu taalla walaashaa waay waa hooyadeed waay wejigeedii ma jirto, iyadoo wiilka intuu dhuuqayo afka taagaya laga duubiya, iyadoo wejigeed intii la arko la foorinaya la duubiya, iyadoo sariir ku niikinaysa la duubiya. Firi Bashiir wuxuu ka mid yahay bashka, bashka dooda ugu badan maanta adiga kugu socotaa taliye magaalada Muqdisho waxa ka socda. Saraakiil booliisa kamid tahay Soomaaliya ee dalka wax badan u qabtay. Marka taliye adiga tan ku qusayda waxaan brainkan leeyahay oo ay duubayaan saraakiisha booliiska Gaarsiya qaar ka midna waa Gaarsiya, annagoo ku gaarsiinana Gaarsiya tali si dalkan loo badbaadiyo. Brainkan fooshaxun brainka beenta wax lagu raadinayo oo lagu fidlaynayo dadka, oo ay gabdhihii xataa markaan ka hadalnay anraan war jooji waraa adiga anagu mashquulino, waraa cungaasna ay qabtana, waraa waa kuu sheegaynaano anagu mashquulino ay kuleeyihin dafiri na waxaa sameynaysa waa qalad walaalay jooji. Mar labaad leef la keenaya ay wiila ka hadlino, waraa hoy anigu mashquulin waxaa rabaan samaysanaya eleda
marka booliiska soomaaliyeed oo adiga ku jirto waa inaa wax ka qabatiin. Waxaa ka mid tahay saraakiisha magaalada Muqdisho, ka mid tahay waa inaa wax ka qabatiin. Maxamed Salax waa ku qaban doona hadduu ilaahay rabo, ku aqbalaya. Marka waxaan codsanayaa saraakiisha booliiska ee xamar, waa ku dhaliilintiin ceebta ka soo baxsa. Maxaa yeelay shalay markii madaxtooyada ceebtii la yidhi hooyaa gabadheedii ciidanka madaxtooyada ay afduubteen, saraakiisha booliiska dhan waa ka anaaqeen. Waxaad ka qabateen CID-da ugu horreysa adiga haddaa ka shaqayso, wax badanaa laga soo sheegay oo taliyihiin yaa hadlayba oo yidhi baaritaanaan wadnaa, waxaan hooyadii la keenay qaabkii wax u dhaceen baaritaanaa lagu sameeyey, habartaana cunugteen qurbaanka keentay, inay iyada aqna cilun keentay, inay meel geysatay, meel jinay ka cararta, waxay sheegaysana ay been tahay, baaritaanka madaxtooyadana lagu salay si loo sheegay ahayd. Marka waxyaabahaasoo kale waa wax foolxun, waxwaad ka qabanaysiin brainkan la sheegayo naagahan iyagoo la dhuuqayo ama lanaasaha lagu dhegdhegayo la foorinayo oo publiga lasoo bandhigayo, waa inaa wax ka qabatiin. Maxaa yeelay caruurtiina ay berikaaga ay ka hadlayneen. Marka waxaan rabaa booliiska soomaaliyeed iyo madaxda sare ee dalka in la gaarsiiyo, taliyaha booliiska la gaarsiiyo, adiga qayb ka tahay saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda in la gaarsiiyo, ee kaamerooyinka laga wada qaado, la wada xiro, lana xukumo. Maxaa yeelay mid ka mid a haddii la xukumi lahaa oo lagu qaadi lahaa, kuwa kalena waa iska joojileen. Waa isnaqaana xamaraad ku dhalatay, xamaraad ku barbaartay, qofkii sharci haddii xamar laga soo saaro kulli dadka wada cabsoonayaan. YouTube leeda moogid ni waa la xiray, walaa waxay sameynayaan ceebeed waa la xiray, ma laga samayn karo, qof walba waa cabsoonaya. Marka shaqadiinii waa inaad qabatiin taliya, shaqadiinii waa inaad qabatiin taliyaasha booliiska oo adigaa ku jirtana naga gaarsii. Waxaan waa ceeb, waa ceeb. Marka waxaan rabaa qurba joogta inaa idhahda xamar waa u jeediine caruurtiina qurbaha ku hayay in dalka amni laga dhigayo. Xamar fisqiga ka jira qurbaha ma ka jiro, qurba ma imaan karsi inaan qof fiidiyo ka dubti noway, ma jirto. Anaa youtuberana ma dubna waa kuwaari, ma gabdha keena qol aan ka dubno, ma dhici karto, waa lagu xirayaa. Waxyaabaha amse booliiskan ogoleyna jirta waxyaaba wargaalada brain samaysa, brainkii ugu samaynayan waa arag wax oo ninkii dhimanaya iyo wax gabadhii inay biyo intay dhiig ku shubatay iyo nin la bursanaya iyo wax noocaas iyo, laakiin wax oo public ama saksi quseeya lasoo bandhigayo oo naag lagu niikinayo inaag nin korka fuulas barfiri, waxaas waa in la joojiyaa, waxaas waa in la joojiyaa. Ilmehay naga hadlaynayaan, caruurtay naga hadlaynayaan, magaaladiina hadda wada brainay noqotaba. Dhalinyarada soomaalida waa ugu mahad celinaya, dhalinyarada inta ugu badan brainka iyaka isku sameeya aada in kaga mahad celinle, iyaka isku sameeya waa ciyaal wada socda kuway ka dhigayaan xagga iyakaa samaysanay aada in kaga mahad celinle. Xataa qaar ka mid a kuma sameeyaan qaar dhalinyaro ay samaystan leeyihin xagga ka sameeyo, kuwaan anaga wari aragale wara kale xagga ka soo bax saana kugu samaynaya saas igu samey, aada in kaga mahad celinle oo wax fiican. Laakiin in gabar soomaaliyeed la keeno brain lagu sameeyo iyadoo naasi la taataabanayo, iyadoo la foorinayo, iyadoo ninkii sariirta dhehe wrkaliwaskaliwasfiri, waxaan weligeen ma arag dowladdii maxamed siyaad bari xataa ma jirin, iyo kuwii ka horreeyay waxaan arki jirna maa. Marka adaa taliya qayb ka ah taliyaasha booliiska soomaaliyeed oo hadda nasiib ku yeeshaata, marka waa inaad wax ka qabatiin oo ciidanka dowladda soomaaliya la gaarsiiya. Waa wax aad iyo aad u folan baashii waxay noqotay nin iyo naag isqaba in laga duubo, waxay noqotay in gabar la keensado, in nin walba uu u raadiyo inuu ku helo subscribe inuu gabar keeno oo isagoo ka duubay lasoo bandhigo. Xaggee lagu arkay? Weligeen ma aragay. Gaalada Yurub iyo Mareykan meelaan ka jirin brain ma jirto, welina kuma sameeyaan wax sagsi quseeya, kuma sameeyaan brain. Waaba qalad, waaba qalad. Waxyaabaan weligeen aragba naagaan xishoonin oo ninkii leeyahay xarasha lagaa hela dhuuq gabadhaan dhuuq toosu dhuuq iyadoo lays dhuuqayo, iyadoo naasaha lagu dhigiyo, iyadoo la foorinayo, maxaa dhiman? Marada la siiba lay dhiman, bis in marada hoos loo dhiga lay dhiman, maxaa kala dhiman? Wax dhiman ma jirto, wax kaloo dhiman ma jirto. Marka booliis ma waxaa sugaysiin in marada laga siiba, maa sugaysiin taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, saraakiisha amniga ee Soomaaliya. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waa la yaqaana, anaa aqaan meeshay degayin iyo xaafaday degayin iyo kulli waa la yaqaana, waa qarsoon marwajiyadoo dhan waa la yaqaana, kulli hala soo xiro. Maxaa yeelay waa fidna, waa al-shabaab camal. Al-shabaab inay dalkan ku faataan waa wax dadka soo dhex gala, kuwaan hadday dadka soo dhex galaan meel walba waa gelaysaa. Marka waa in kuwa ka mid a xabsiga la geeya, kaamerooyinkan laga jijibshaa si ummadda Soomaaliyeed loo badbaadiyo. Urqaab walba iyadoo gabadh inta kaa fadhida iyadoo kula sheekeynaysa iyadoo iska qusqusnaysiin
قاب والبا ايا والله عكو سمين كرتا قاب والبا اد فقير كوين كرتا لكن واحد دين تينا كبحسن واحد شريعة الإسلام كبحسن واحد اندهن اني اركان كبحسن ايا مالين والببراه بلشاد الله صوديه واحد اسنا واد دولة الصومالي ما بدنا لنا سمين ما سمين لنا سمين ما عدادة لقى سمين ما لقى سمين كرا ما لقى سمين كرا الحرية ورا لقى سمين مركب مجال هذا مقدسه وح عذره كجره سركيش بوليس كي أي دوار سان الله عذره كجره مقدسه وإلا كسفية كل والله صحيح مركب وحان ربا هو يوين كي دواني ينقربها جوجا حامر واحد قصة دوا أجي ديني قبل أهان ضل في عن الجوجاني أداي الله سبحانه قادر وبري إنه إلهي هنونيو قبل أن لما ديلي كرو لما حيوغي كرو وحمر لغو سمين كرو دلك يروبي جوجت لكن هذا واتاس قبل دي واعرت قريا لغو هستا لقد يا وين ما نوم ولا لبات لبات الله وصي وما ما حد في سوف يدي سؤال ما سوف يدي بريت برك واكو دائما جريني هادين كم دا وين كان جرتو سقالي تمن جرتيو مقالة أنا كلا عري شيء قمر إني قبله لعب تان كلا عري هذيك كوا الماء كاير يري دائما جريني بوليس كل شيء لا ده هو يدي وحيد السويسي ما نت تان كان جري السويسي حمرين إلى عرت نبكى سان لي وش اسمه سان سان إني ما كان سيجيز الروتان نوال غادني كوا نجوك نوال غادني كو يركا يجوغنا حبسنا هذا بك الله انا حمر قيس يدو يورب جوجتي تري هويدا يا غريغي ان او نولان واي وحي نوو سميسا وحيا با كبحسن انتدي نو ديدا وانا عنا قبتيسا يا الله يغري بوليس علمي والله حبسد ورما ما الله حبسد سانا سميسا ما سمين ادي كو تالالير ميد كلا او هبرت عيلو قبي ايا غبدي كو راي او يروا صح بوليس كنتي سؤال ويديين تري ولالك يا لويدي نين هو يدا نفتي وكنتوا هاي ترى أنا بقولي سدام بين شيء وراك يا لويدي كيا لوتي ما نقان قارن بأي علي ري سدا سدا سوي دا مسلم هذا هاوي المية الله يقات نقص تمنا يدو على حرا فيري والإلهي كعب صوده والنفس الدين خلاص قلنا والكوان كله بتبادي هالقفة بتبادي إسك داي كوان كوان بتبادي حري ده قبل أن بيرتاك شدربته كوان بتبادي الله سبحانه قادر وله حمر واحد كجر وأجدين حمر ملو أمينك الجبر كون نجوا نوع عبصوننا الجبر أنت إنجليز كون نجين كنا والله أنا جيني نبي الله تلا كون كون نجوا أبك عبصوننا الله سرسرني أو كوا أي موسك ديليان أو جام ديليان كونا أي برين صوص مني يعني أو شاطر اللي غني أو أنا لا عبصوني الله ضد كل قداوني الله يا مركا خويوينك الصوماليات داوني المينك تحدر وعلى مركا ان ارتاس وانا بوليسك الصوماليات انكو انا اني ان دغيستان اسرا كل كم دو هدي فيلسنسي ان الاادو وحان هل جوجي دلك هل جوجي عير ارغي مالين دويد بوليسك الصوماليات واغار ان لي يرادو نيمانا مدح تويد جوا غبر افدوبتي بوليسك الصوماليات مدح سروي غارت موقالك هويدا لغا دوب وان غار انغو كما هلين بارتان كو سمي بارتان سعودي حتى دوله تلفيك دي ليلاد ان سؤال ويدي امرست أنا واحد كان الله واحد أوكي إسلام ما لنك بعدين الضغطي واتنا دنا يضوا ده بقنا أنا ما بنوشين مني حتى غرباك ودي إني بقنا إلا إنس ما بنوشين حتى لكن هذا إني ملك ويس غضن لقي قبلي كلا حمر الغرباء اللي جودي أو يوين كنت أفضل يوم مغال دبي هذا ركتن ولا ليه لو سدها اللي قداي ورورا عن سدها اللي قداي ورنفس ده هذا لسه جلين وركوا دم على سجلين قفك الله سبحانه قادر أهنونك الله وانا قفروا عني الله أبري ما يقع بيرتكش ما يقع حد شام عياله سيد إله اللي أبري القرآن اللي أخرني قلوا علماته وكن شاتي يسعى تهد القرآن اللي أخرين جي وفنك يواب هالي شاتي وقشنا يا مانت فريسا وفنك خير ما شو سعد الله وكا يقلني الله وقفروا عين وانا شد يقاب الله أبري صدقه أبيه الدعاء وصمي أصحابي مركوا عن ربا صدقه عن أنا هذا العكتانا أرونني يا واحد بحني يا شن دولار بحني يركي أو هداتي إي سدري ما هي يا كلا أو واحد بحني العقوة ها يا كن إي كونتون إي شن دولار كن إي كونتون إي شن دولار أو أنا أروشي دت كاس مقدسة بهذا ودي مني هدو إلى هذا أو أرمنه وعي أغلى هنا وكريم كنا نسكوجين ودت كاس لوجو بتبعد كلام فكر كيني كاس كلام ويني صوب النجية هدو إلى هذا إن كام لا سمي كام كاس لوجو خودي دت كام كإتجان أغرع دونتان وعشا دونتان وغدا دونتان إن دادكو اللوير نورمال ميت وعن بوليدة دا لوكري وصورتة دا لوكري
وغاوضة دلوقتي وأنا من سنة دادان نوغة بصندون وحان هادا أود دين دادا برين نوغة بصندون مركان دادك ميال لغنو ولا يأن كان دادا انتي ما دان اللي وريا كان بس دادك مساكين تقبريه نقوري جي أنا كبني وقادينا نوان عدانا جينا وحالينا دادك أنا هينا والعيال وعنيا فيري إذا حقبنا سادة مجرد دولة هادين كمبنيال هادين مقدش انت اسو كن او كمبني او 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 دد عدان الله شقي او هيده حلنا بو على شقي كميد وحنا مو قبطان اسكا مساكين تا واخ لو قبطا مركا اديك اي انيغو وحنا ناي كليه كو الله سبحانه قادر وحو راسني انا و و الله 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 حرقي سر راسينا انا هلكاس الله ابري شتغن او ددكاس ان شقيس ددنا واخ يروان ان هانت كسميان دد مساكين مقعود واخ لو عنو لباتن إيه سداد بليين أيا حمر لو بحش لامية ده إنه ولس مكولتها إنه ولسي مكولتها شم بليين على إسكرت حمر دم شم بليين لامية ده إسكرت حتى الله صمينك قدامي دك ماذا ورتنا بده أيا لامي وحن كسر بلوني لامي ورشده وحن كوك كاني جد ك محل ده يا أطقة نفرياش أنا كوك كاني أنا يدغو أنا يدغو كوك كاني وحاقني aga far somarinay jingadii dhan waxa ka aqnay tiitinka waxa ka aqnay een aradii bacaadka waxa ka qaanay salka oo san tagnay waa rusheenay waxaan ku shubnay jay waxaan ku soo shubnay laami ilaan ku dhartay ambe ku shii laayta ku baxday ma dhama shan kun dollar hata ma dhameen kula tahay marka ma kula tahay in lagu dhisay ma lagu dhisay dalkaan waa laga shaqaysanayaa لاميه قشنا بو حدك موين قشنا بو حدك موين كو امدر نينا اقرحتو حقا نين دقمده يد دقن ددك دقمده يد دقن سينن او ايمان كراورت غور ولب عده تماد حدي غور تمادو وين ربودي كينا وين يسو عن يرانا غبرا نو تيم انن سلامرك او تغنا غبر وجي قاد نصور لاي قادو فر لاي قادو يرا وا ما سنتي سلو اوغاد حدو غورا سدي اسخري ساعتا سلو اوغاد اني غبر عده او تيمد ايتا ويلا تاني يردان أغادي حافظ كل دقنا لكياني مركي صوبتين أو أي باشال كودي يشكدو دي بلابين والله بحي بمبالو توري حالي برم سيال قفوت أدعوة إلا حد وليد دمشا لمشيك لكن قار أدعوة عاليسا أو إنو حلو قبا كري دلك أمر هيني ما حد عاكي بعدي أو نيكي وعر كبعد سيد عادل إذن كمان كاين بارتان السمي إن الله مسوق قبل وشمبرو هاي سوى والله قبكرة سيد دك ماذا هرتا أوي ما انكرا القف كل ديري دك ماذا سوي ما انكرا هدي قدام ياش دك موينك يصلي كده دك موينك يعيدن كبوليس كالصومالية اسكو حرم العين دل كان لما بقول أول شباب كل حد يتم قال هذا الله قبلنا لكن قفل بمركز أدرت تدوح كله ولا هذا كان ينوع عن بعد ورا أنا قلت لي يا صاحب هوتيل وباشاريا وفوز لكل مية أنا ما ها إن أنا نون حبضك برصو أو مركز دم أنا حبضي يقول على كوران أنت أروتي ذا كتي وكل ورد سر كل شيء ديا هوتيل وباشاري هدي مركز تلي بوليس كو أفري لما تك الساعة سقط له هامين ما دوري كلا تلي بوليس صبي أكركم من جيب تلي بوليس أو سيدا تلي يا سلقة وهامين كوري كرو تلي بوليس مو ري كرو بين ما نسكت شيء مقالة واحد كجروا أغنى واحد والله يقبل كلا فايف من ذا والله يقبل كلا فايف من طبعا أنت دبده جموع هل مد أو قرح على كدي إكره أما بوم لقى صوت وركر والله مجرو أو بالله أو طلع مجرو ولا سخانة جرو والبا حافظ والبا ما أمر كدي جمد وعينه قف كويش إنه يراد قدامي مركي حالي حبضه إدعي وام مقلي نينا جرو ياسقلي Thank you ما سمت إيدا لصوغة بنية قون قوني على وقر حرية ولا شيء وحلي إن ويل كنا حوش شيء إنه نقول الصوغة لا أدري أنا حاشك تنو نقول الصوغة لنا أوكي وإيه كنا لك الجدية فايف من ذا الوكر أو جانكرا فايف من ذا الوكر أو جانكرا إلين ها نين أردا ينو صوغة لي سلام تانا دش إن سعينا بارتان لو صوص من سور كيسي لكان سيدنا ما كان مجال هذا مقصي لو دحرى دني دل كان والله شقين كرا لكن والله شقتي ما سنتين يا كلام مرك يا كلام أصحابي أنت وأرنت دير قلنت دلك وحربا مرك العقد تاني يا وخد رصدي كون كونتون إيشان دولار كون كونتون إيشان دولار
waxa ku darsanay dadka masaakiinta ee magaalada Muqdisho baahida ugu dhimanaya rabnaa inaan kaam ugu sameyno haduu Ilaahay yiraahdo oo aan lacagtan sida ugu haboon oo adiga laftigaaga qayb ka tahay share garaynaya atala noo soo wadaagi kartid masaajka noogu soo diri kartaa dhigi kartid gudoomiye walaa lacagtan saaxiib sidaas in dadkaas loogu sameeyo ayaan aaminsanahay iyo in loo sii aruuriyo lacag kale in raashiga maruu ka dhammaado loo keeno in soo wacan yiraahdaan raashigu waa gabagab aan soo bandhigno oo dadka sidii loo quudiyo yaa $5 bixinay yaa $10 bixinay xaaji cali waa kuu jeeda cali xaaji cabdullaahi waa kuu jeeda yaa bixinay yaa $5 bixinay anigu lacagteeda $5 ka kacda $2 ka kacda waa taa $5 ku jirta hadda banaanka taa laba kun konton iyo $5 yaa wax ku darsanay kun konton iyo $5 yaa wax ku darsanay oo ilaahay muraadku leeyahay u saalay haddaa baasaboor sugis haddaa sharci sugis haddii baalki sharciga lagu diidan yahay haddii aad weli ilmo aada dhalin oo ilmo aad raadinayso haddii aad weli guursan oo guur fiican aad raadinayso haddii ilmo ay kaa xiran yihiin aad rabto in ilmo la kuusaday haddii aad rabto in ilmaha jaamacadda kuu dhigto oo ilaahay hamigooda iyo himiladooda kuu gaarsiinayo haddii guriga barbalem adiga ninkaaga uu ka dhex jiro haddii hooyadaa dhimatay aada wax u sadaqaynayso haddii aabbaha u xanuunsan yahay aada wax u bixinayso yaa $5 bixinay yaa $2 bixinay yaa $3 bixinay si dadkaas masaakiinta aan wax u gaarsiino way u kalsoontay wayna ogahay laakiin waxaan codsanayaa inuu qof walba uu sheergareeyo videogaas uu walaalkiis u sheergareeyo lacagta aan hayo waa kun konton iyo $5 waa kun konton iyo $5 mar labaad iyo mar saddexaad waan kugu celaa lacagtii shalay maxay ahayd $900 lacagtan kaloo isoo gaartay $150 waxa iga timid ingiriiska hooyo aan ii sheegay oo mar walba oo waxaan soo bandhigo mar walba isoo wacay ismaaciil hooyo lacagtaasaan soo diray waana aaminsanahay inay gurigeeda iyo caruurteeda iyo reerkeeda iyo ilaahay inuu caafimaad taama uu siiyo aan ilaahay uga baryaa meeshay kasoo qaaday meel ka badanna allah u geliyo haye waryaa ila hadlay waryaa ka qayb qaadanay walaalkaa masaakiinka waxaysan caawa walaalkaa masaakiinka eebbahan daawo waa noo dambeynaysaa daawo way noo dambeynaysaa isbitaal waa noo dambeynaya laakiin walaalka ayaa caano siinaya ilmahaas masaakiinta ee kaamka lagu hayo yaa u gadaya hooyada maanta kaamka ku dhalaysa saakadan kuwa kaamka ku dhalay waxba kama qaban karan waxba kama bedeli karan inaan dhalinyaro soomaaliyeed raadino markaan dalka tago oo caafimaad barta oo aan xataa arbacadii oo kale intaan mar u tagno dadka xanuunsan cirbado kusoo dhufano kiniiniyaal u geyno ka soo warano waa waajibna saaro aniso abaay lamarka meesha ku yaala u diraysaa lamarka meesha ku yaala kore ayaad u diraysaa aniso suleyqo aan kaa qoro aniso inay wax dirtay rabtaa ajiri xasanada allah ku siiyo aniso maxaa u qoran Suleyman Suleyman Shah messenger karto mar koowaad igala soo hadal adan kula hadlaya aniso messenger ka asalaamu calaykum igu soo qor lambarkan meesha kor ku yaala wax walba aada baxsanayso ilaahay waxaan kaaga baryaa hadii $2 tahay xataa inuu ilaahay muraad kuu sahlo $2 million allah kaaga dhig sadaqu yaraan ma gasho $1 iyo $2 iyo $100 kulli waa isku mid qofku wuxuu ilaahay siiyo ayuu baxsanaya waxaan codsanayaa lacagta ugu badan hooyadaasan kuu sheegayo ee london joogta ayaa bixisay $150 ayaa bixisay ilaahay ajri xasanadaasi amaasantaha qaasim tanki marka ilaahay waxaan ka baryaa inuu qof walba muraadku leeyahay ilaahay u sahlo haddaad laysan sugisi haddaad bas inaan wado sugisi haddii shaqada sugisi haddaad sharci sugisi haddaad olaad sugisi haddaad caruur sugisi haddii aad guur sugisi haddii aad meel ku xayiran tahay oo aad rabto inaad meel kale u gudubto waxaasoo dhan alla subxaana qaadiran ka baryaa inuu kuu fududeeyo alla subxaana qaadira ayaa fududeynta bixiya allah waxaan ka baryaa inuu kuu fududeeyo walaalayaalow waqti badanaan ku jiray
ساعات كل واحد كل جري هذي بكبر نينا شم بروبلم أوكي هذا نوع صار نقطة أني سو يويل كي غوري أيانا هيا إلا هذا شلين الله بقى فوت بس هني أنا ود ما أركو لكن وايني شيء يا واحد بحيني يا واحد بحسري يو إلهي واحد سيو واحد بحسري واحد واحد بحس ما أنت أغرو ولا ويدني مالك هذي هنت ذا ما يشاتكو بحس وكو يندر إن هنت ذا دي إيه ضد كلا عنان كما سوكرادو كلا أيو تاك شيء أكون كاكو شبت شنكون أيو تاك لاك شيء طبعاً كون أكون كاكو شبت صدق كون أدور أكون كيدو كو جبت هذا كأي ما دعيني صدق كون أدور أكون كيدو كو جبت أيات دمت كون دولار حتى صدق ما ضو بحسن الله سبحانه قادر وكو يدينا لعك تاسن ضد كلا عني الله سبحانه قادر وكو يدينا مالك يا أنت ذا يا أفكار إيه قف بني آدم وحان للسؤال مجرد في ريا صعد كاي انت مرا مساجدك تو الويدينيا انت مرا صوت دو الويدينيا انت اصلا دو الودي والويدينيا انت اقف عيس والويدينيا انت وناك ابحس والويدينيا انت ان دهاغي اركن والويدينيا انت دهاغي مغلين والويدينيا دلا ما انت انو وحو ليه اباي وقف عيني دلا اشار غريني بينو شيء دلا اشار غريني ما انت اخر والويدينيا اسا وحو كرسنا يوتيوب وغشنا adiga laakiin maalinta aakhiri waa lagu weydiinaya sheer garada waxaad ka mid ah sababtoo aanu ogeyn had oo taleefan wax iskaga baashaalay ah wax soo sheer garay soo arkay waxa ay anis waxa soo sheer garay soo fiiri nin ay tamay adaa isha sheer garay aniga adiga dambiga sala qaadanay allah waa ghafur rahim wana jidda ciqaab ogow adduunka inta nooshay wax aad baxsataad adduunka aakhira leedahay wax aad baxsato ayaa adduunka aakhira ogow hantida lagu siinayaan waa lagu fiirinaya maxamed abdullahi farmaajo inuu madaxweyne noqdo isaga ma ogeyn inuu madaxweyne noqonay allah subxaana qaadira ka dhigay laakiin waxa uu qabtay oo dhan maalinta aakhira la weydiinaya ma sharta lagu geynaya madaxweyne laga dhigay lacag lagu siinaya yurub lagu geynaya owlaada lagu siinaya sagaal carruur lagu siinaya toban carruur lagu siinaya koob toban carruur lagu siinaya shan carruur lagu siinaya yurub lagu geynaya hotel lagu siinaya guri aad dhigay wax walba samaysanay نلاش في أنا لو تسيا لكن ما أنت أغرى والويدينية حتى ترى إن ما أجين أنا كل شيء ما أجين ما ديكت إلهي قف كمرك أو كان جارو وهو البوك الأجي وما تذا إيه سمنت ما يا الله أرورينا يا ولا شيء وعيت العقد ما تركي أي الله أرورينا يا إتري سمن ما يا باي dadku qara ogeyn hadda laftigeeda abaay waxa loo aruurinaya shacab hata loo ma aruurinayo waxa loo aruurinaya dadka masaakiinta ee muqdisho baahida ugu dhimanay ee kaamo ka degan dadka ilaan warka si fiican in loogu sheego way maqul gabadhan waxay weydiisay turk ma loo aruurinaya ay tiri hadana waxay weydiisay shacab ma loo aruurinaya dadka baahida u dhimanay dadka baahida u dhimanay mar labaad aan ku cilniyay dadka kaamo ka degan ee baahida u dhimanay ee bari waxna la ka weydiinay maxay ila baraha bulshada isticmaala waa in loo soo diraya wixii aan awoodno inaan ka bixino soona soo socdo dadka ugu fiican waa sooma firiya xalay ma saxuuran maanta waa soomiya waxa laga yaaba afar inuu sahelayn waa soomiya alla waa ogya adigana xalay saxuurta waa ka dhirigta oo sexad afurka waa kuu diyaarsaya alla waa ku weydiinaya aniga waa kuu sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaad waa kuu sheegayaa mar afraad waa kugu celinaya الدون كان قيالي قا أدع جوت وحبكو متري أنا واحد إنجليز كان جوا يورب وطن كوفي عنه وإنجليز هدي سوما اللي متاعي هدي تاعي إن دخالة هدي تاعي وحبرشو هدي تاعي إن أد نيرب أدو جوا عمل سوما لي أدركيس أو تكانو سوما لي أن جوا شقة أنكويستا نور أنكويستا waxaan intaan u cararay risk u galay oo aan dadka masaakiinta aan u soo bandhigay intaan tago magaaladii aan safeyn miis wiidi salaftigaa waa wax aan mustaqbalkayga dambe alla subxaana qaadir uga baryay inuu ii toosiyo waxa waa israhan iyo noloshaan qiyaaliga waxba ma rabo inaan u arko waxaan rabaa hooyadaas baahida la dhimanaysa inaan u tago
la qaybsado murugada u tago u sheega inaysan cayloobin adigana qurbaha iska joog lacag aruuso ayuu ta iska gal noloshaada ku jir maalin nin guursa nin iska fur haddaa rabta saddex afar nin niman u dhalla ninka waxaan u sheegaa naagtaada ka tag naag kala guurso shaqadaadii ka tag lacag waa haystaa ma shaqaysanaya adiga waxaasoo dhan alla subxaana qaadir waa ogyahay waxba kama qarsoon marka waxaan rabaa gabadhaas walaasheeya ee siman ee su-aashi u weydiisay abbaay maxaa baxsanaysaa dadka baahida u dhimanaya muqdisho degan ee baahida hayso ee roobka marka uu da-ayana uu ku da-ayo qoraxda marka ay timaadana ay qabanayso hal maalin ay adduun nolo arkaan ma jirto markay qorax ay jirto muqdisho oo sometimes aad arkaysid muqdisho qoraxda ka jirta aad la yaabisid ayaa qabanay meeluu hooy u raadsada ma leh meel yar uga gambado isaga samaysta maahe roobaa ku da-aya meesha uu degan yahay roobka ay cunaysaa marka waxoogu u da-ana ay gurigii u gashana uu ka caruu meel uga gambadana markuu gurigii ku noqdana roobkii bacihii iyo jawaanadii u saarnaa ayuu dhuuqay ayuu ku dejinayaa uu ku da-aya adigana waxaad leedahay kuleelaa jira hiitarka iishid kuleelaa jira mar waxadda iishid qabobaa jira hiitarka iishid aad ku jirtaa ma caawo dhan roob adduu ku da-ayana kuma soo gaaray ma kula tahay marka alle inuusan ku ogeyn alle dhibaatada ma gelin ee anakaana laku tusaya dadkaas ma dhibaataysna wallahi waa ahlu janno wallahina kuu sheegay waa ahlu janno jannada toosu gelayaan ee alle wuxuu sameeyey kuwo uu rabo dadka inuu tuso sababtoo waxaa laga yaabaa in maalinta aakhira lagu su-aalay inaad tirahayd weligeeba ma aragba aniga war weligii qof ahan maaha dadka wada dhergenaayeenba dadka wada dhergenaayeenba meel buush weligee ma arag meel buush weligii ma arag haddaad qurbaha ku dhalatay xataa iyadoo youtubadada ku jirtaa lagu soo diray ila waxaa dhihi kartaa anigu meel baahan weligeeba ma arag sida gabdhaha qaar kuwa annaga ehel lagu nahay nagu qaraabaha dalka lagu dhalay markaa soomaaliya weydiisidna ku weydiinayso soomaaliya maxay tahay dadkaan baahan dad ma agdhow miya ay ku leedahay marka in lagu tuso dadkaan in nala tuso ayaa loo sameeyey dadkaan waa dad ma already guryahoodii iyo hantidoodii loo sameeyey waa loo sameeyey aakhira lagu sameeyey annaka markaan cadaabta gelanno oo maskana cunayo oo habeenii maalin masna qaniinayo oo nala ciqaabayo ciqaabta aan ku jirno iyaku hoteley degayin five star idhaa degayin ee cunto ku cunayaan way ku fiirsanayaan markaa way ku fiirsanayaan waa lagu tusayaa aaleya kuwii adduunyada haystay oon baahidan ku fiirsan jira waa kuwaas markaasaan markeena qabriga waxaan ka dulleenahay nasiya wax nasiya wax nasiya qoraxa haysa alla dadkan muslimaha miya alle dadka wallaahi oo billahi otolahi sabeene wallaahi oo billahi otolahina sabeene culummadeenaa noo sheegtay diinteenaa noo sheegtay meel walbaa lagu sheegay qofka marka uu dhinto ahlujannada uu yahay marka uu tagaba dad kale u tegayaa iyo adduunyo iyo nolol iyo qurux badan uu tegaya adigana marka qofka ugu dambeeya uu kaa tago ayuu kuu bilaabanaysaa cadaabta iyo masaska ogow alla waa kafuur raxiim waana shiddad ciqaab alle waa kafuur raxiim waa shiddad ilaahay waxaan ka baryayaa allow kuwa aada cadaabaysid haygu darin allow kuwa aada dhibaatada marsiinaysid haygu darin intay nafta igu jirto indhahaas ay sida ii fiican yihiin dhegahaas aan wax ku maqlayo aan hadlayo aan qaylinayo wixii aada isiidana waa sadaqaysanayaa waaba baxsanayaa oo jeebkaygan ka baxsanaya wixii dadka aan u weydiiyey dadka ii dhiibana si alla igu ogyahaan u bixinaya anigoo hal dollar ka qaadanayn hantideedan uu ilaahay iga dhex dirin alla waa qafur cim waana shiddal ciqaab ha moodin marka in salahan aad degan tahay ingiriiska aada joogtid iyo finlanta aada joogtid dadka buushashka muqdisho ee roobka ku da-ayo ee qoraxdu ay qabanayso inuu alle ugu talagalay maaha annagaana la tusayaa jaa orreri dadkan waa la diyaariyey dadkan waa la diyaariyey ilmahan baahida u dhimanayana annakaana la tusayaa oo orredi ahlu janno waayaba adduunka waxay dembi ka geysteen mabale waaba ahlu jannaba uk baahi male intay uk baahi ka leesa la ilaha illa haddaad shaqaysan weysa ciraa qaadanaysa
dadka qaar waxaan u malaynaya wax su-aalaha weydiinaya inaysan u aqoonba meesha aan ku noolaan kaala hadlaya jerman xataa ma kaala hadlaya haddaa shaqaysan weyse waddankan wa kalaaba ka tumanaya haddaa rabto shaqa noocaan oolin ma jirto meesha rabta ka arisi kartaa haddaa rabta dabadaada bicgelini ninaan guursana haddaa rabto laa ilaha ila allah maxamed rasuul haddaa runta dadka loo sheegin dadka qaar jahiliyiina mowta baahi kama jirto anaa kuu sheegay brada wax baahi loo kama jirto waa ciira qaadan kartaa beenta miya haddaa shaqa diido towsanis dhallinyaraha meeshan jirta anaa shaqaysa waxaan rabaa marka intaas waqtiga iga lumina walaalow macaana waa isognaya anaa dhex joogay anigu ceelasha biyaha ma dhex fadhiya haddee waxaan rabaa qof walbo idaawanaya inaa intaas kuu sheego alla waa qafuruxin waan shideel dadkan already filooyinkoodii iyo hantidoodii iyo tiifiyadoodii iyo noloshoodii iyo gaariyaasha qurxoon waa loo diyaariyey jannadaa loogu diyaariyey adigana masaa ku cuni doona ama naceebe ama naceebe ama uk bay kama jirto adii soo qorle waa lagu weydiinayaa waxaa baxsato qoraalkaa qorasidna waa lagu weydiinaya ama jaajaas u qor ama wax u qorqor alla subxaana qaadir waa ku weydiinaya laakiin alla allaan ka baryaya inaan qof intaan qoraal u qoro laygu cadaabin haddii qofkaas aan arko inuu wanaag ka hadlayo inaan ku dhiirogeliyo hadduu sadaqo sheegayo inaan waxaan baxsado ku bixin karo haddii kale aan faraha ka qaado inaa adoo dhergen dadka baahana wax u raadinayo inaad jeejees qoraal u qorto allah gacmaha ku siiyey waa kaa goyn karaa kuwa gacmaha la dhigay kuwa gacmo la-aanta la dhigay alla uma qadari inuu gacmo la-aan dhigo laakiin kuwa gacmaha leh inay ku quus qaataana loo sameeyey kuwa indhaha leh kuwa indhaha leh inay arkaan ayaa loogu talagalay kuwa lugaha leh kuwa lugaha leh alla loogu talagalay ogow intaas alla waa qafurcin waana shididilaqaab intaas la ogow garbahan malaa'igaa saaran wax walba qoris lagu sheeg wax baxso intaa noo sheeg yaa wax bixinaya oo gabadhaas iyo wiilka hore ila soo hadlay oo ay tiri gabadhaasna la markaagi sii oo ilaa hadda lacagaan ballan qaadin yaa wax bixinaya yaa wax baxsanaya dadkaas masaakiinta aan kugu geeya adaan kuu nasteexinaya adaan ilaahay kuu baryaya inuu alla ku toosiyo adaan ilaahay kuu baryaya inuu gurigaaga ilaahay kuu toosiyo adaan alla kuu soo jeedinaya wanaagana kuu sheegaya waxaan saacaddaas u fadhiyo aan u qaylinayo waa inaan ajar shaqaysto waa inaan alla subxaana qaadiraan baryo inuusan igu darin kuwa uu cadaabiyo kuwa uu hanti la-aanta dhigayo kuwa uu godka markii la galo naarta lagu shidayo kuwa roobka lagu daynayo kuwa masasku ay googoosanayaan allow adaan ku baryayaa igu darin allow adaan ku baryayaa waa kuu soomayaa waa salaadayaa xariga alle waan isku dayayaa mar walba inaan qabsado inaan dadka masaakiinta aada noo soo bandhigtane aan qayb ka noqon doono inaan garab istaago haddaan woodin xataa inaan wax u taro inaan u qayliyo alla waa qafuuraxiim waana shididilaqaab intaad noosha wax baxso intaad indhal leedahay oo wax u jeedi wax baxso maalinaan waxba aadan u jeedin oo maadsan tahay boqortooyo tanki maalin aadan waxba u jeedin ayaa wax laguu sheegayaa maalinaad waxba u jeedin aada waxba u jeedina wax laguu sheegaya laakiin maalintaa wax arkaysid oo u shallayn uma shallaynayi maanta anay alle gacmuhu isiiyey laguu isiiyey waan ordi karaa waan istaagi karaa nin ila mid oo asaageygaa oo aan waxba ka ficneyn ayaa lugihiila indhihiina la marka inaan alle wuxuu isiiyey aan inna aan ku fiirsado waxyaaba xun inaan aan micnaha ku tukan waayo inaan ku salaadi waayo inaan ku weysaysan waayo allow hay dhigin allow adaan ku baryaa hay dhigin allow adaan ku baryaa hay dhigin adigoo isiiyey ayaan rabaa anoo wata inaan ku dhinto su-aalahaygana laga weydiin doono leeya gacmahan ilaa maalintaa dhimanaysay ilaa hadda maalintaa dhalatay oo intaasan gaarisay oo aqaan gaartay waa wadatay maxaad ku qabatay ismaaciil inaa ilaado sidaasaan ku qabtay hooyadaas masaakiinta ee meeshaas lagu hilmaamay ee buushaas ku baaba-day inaan bulshada usoo bandhigo in agoontaan u nebigeen dhagala dadaarmay inaan wax u raadiyo inaan iskuul geeyo inaan waxbarasho geeyo in agoontaas dugsiga inta ay dhiganayaan aan ajar ku leeyahay
iyo kuwii lacagta ka dhiibabay iyo kuwii sheergareynayabay. Alla waxba kama qarsana, been looma sheegi karo. waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, inta aad nooshahay aan kuu nasteexeeyo, inta aad socoto aan kuu nasteexeeyo, inta aad indho leedahay aan kuu nasteexeeyo, intaad dhego leedahay aan kuu nasteexeeyo, intaad af leedahay aan kuu nasteexeeyo. haddaadan waxba haysan, waxaad awooddaa inaad saaxiibada inta u tagto aad tiraahdo walaalay maxaa awooddaa $5 isii, walaalay maxaad awooddaa $10 isii, dad masaakiinoo baahana la ii sheegay ayaan u sadaqaynaya. haddaa i tiraahdo magacayga waxaa la dhahaa Faadumo Jaamac Axmed, $200 kuusoo diray Ismaaciil. waxaan leeyahay Faadumo Axmed Jaamac oo halkaas degan ayaa $200 iisoo dirtay, $200 isku dhigana waa taas. ajirka waxaa ku leedahay kuwii shaqaystay adiga isku mid a u tihiin. Alla waa kafur raxiim, waana jidud ciqaab. Alla waa kafur raxiim, waana jidud ciqaab. Alla isagaa hantida bixiya, isagaa baahidana bixiya. ogow, kuwaas uma helin ficil, kuwaas uma helin inay guryo la'aan ku dhacaan, kuwaas uma helin inay baahi la'aan ku dhintaan, kuwaas uma helin biyo la'aan in la dhigo, kuwaas uma helin dhaxal inay kaama deganaadaan, kuwaas uma helin inaad adiga dabaq deganaato, kuwaas uma helin fila inaad deganaato, kuwaas uma helin adigana inaad meel fiican deganaato, iyakana ay roob ku dao dhaxal uma helin. laakiin Alla aduu kugu tusayaa, Alla aduu dadka kugu tusayaa, gaaladan waxaa loo sameeyey inaad adigana muslimna aad tahay, gaaladaana loo sameeyey inay gaala yihiin oo tukanayn, inaad adiga ku ficil qaadato ayaa loo sameeyey oo Alla subxaana qaadir u sameeyey. ninkaas gaalka ah ee weligii sujuudin, maalinta uu ku soo biiro diinta, uu diintii muslimka u qaato oo Ilaahay xarigiisii soo aado, jannadu kaa horgelaya wallahi oo billahi tala adoo muslim. maxaa yeelay arxanlaa waa tahay ku fiirsanaya dadka baahida, arxanlaa waa tahay hooyadaa sooman aan waxba haysan aad maalinka bixin weysa inaad xataa tiraa maalina afurinaya bishaasan hooyadaasan aada maalin qaadi, lacagtaan tirada badan iyo hantidaan aad haysato maalinaad waxaad ka bixin weysa, hal maalin xataa wax waa ka bixin weysa. laakiin gaalkan waa gaal naxariis leh oo haddaana u tagtid oo naag masaakiina aad tugtid caawinaya, dadka iskuulo fariya siinaya, u doodaya, kaamab tegaya, dhisaya, raashin geynaya 24 saac, naxariista Alla kaaga badan yihiin. laakiin xarigii Alla ishaysan, laakiin maalintii xarigii Alla soo aadaan oo muslimaan jannaday toos u tegayaan. ogow taas. marka waxaa loo sameeyey inaad ku quus qaadato. nasiibaa leedahay muslimna lagaa dhigi, nasiibaa leedahay Soomaaliya lagaa dhigi, nasiibaa leedahay meel walbo lixdaada lixaada Alla ku siiyey, hal maalinna, hal maalinna naxariista Alla xataa maada samayn. facebook aa leedahay, snapchat aa leedahay, instagram aa leedahay, youtube aa leedahay, maalin walba ayaad arkaysaa qof baahan oo baahi la ooniyey, qof baahan oo baahi la dhibaatoonayey. odaygii waad aragteen Johan aan caawinayni oo guriga aan u dhisnay, isaga iyo xaaskiisa ay wada waayeel noqdeen oo ilmihiisi ay ka dhammaadeen, gabadhiisa u dambaysana ka dhimatay, labadii ilmoodo yararkaana ay u dhiibeen, ay hooyada waayeeshaa, qof caawiya aan haysan, raashin aan haysan, shaahay karsata aan haysan. intay aaday duurka Johar ka soo gurtay caws oo aad maqlaysay su-aasha aan weydiinaya, intay cawskan maxaad ku sameyn dhahaysa caruurtan u karinaya, adigana inaad caruurtaada beger iyo chicken iyo aad balaayo u geliso oo aad tiraahdo maanta qada ma karsanana, magaaladan kasoo qadaynana, kuwana ay coos cunaan dhaxal uma helin, dhaxal uma helin. Alla waa kafur raxiim, waana jidud ciqaab. intaas ogow, intaas ogow, maalinta aakhirana waa lagu weydiinayaa, maalinta aakhirana waa lagu weydiinayaa. ha noqon kuwo Alla nolosha ku cadaab, ha noqon kuwo intuu caafimaadka qabo Ilaahay sariir ku saaro, ha noqon waxa uu Alla ku siiyey nimcado, Alla ku siiyey wax ka bixi. qadar waa maasantaha bay, thank you.
waxuu alla ku siiyey wax ka bixi, dhaxal maysa u helin, wallahi dhaxal uma helin. Laakiin allahba noo sheegaba guryahoodii iyo hantidoodii iyo noloshoodii waa u diyaarsan yihin ba allahba na tusayba, anakaa la rabaa inaan ku qusaado. allow kuwa cadaaba siday ku darin, allow kuwa cadaaba siday ku darin. maalinta aakhira waa la isweydiinayaa. maalinta aakhira waa la isweydiinayaa. nasiibaa leedahay adoo xanuun ku qaban haddaad dhimataba nasiibaa leedahay. hadduusan alle intaa noosha ay ku cadaabinba oo nolosha kugu cadaabinba oo gurigaa deganta u alla kugu goyinba iyo adiga adiga caruurtaadaba nasiibaa leedahay, wallahi nasiibaa leedahay. waxaa haystaa qof kuusoo qeyl dhaaminaya, waxaad haystaa qof kuu sheegaya, waxaad haystaa qof kula hadlaya ku dhahaya war wax baxso, war wax baxso ayaad haystaa. aad aa u nasiib badan tahay, wallahi aad aa u nasiib badan tahay, aad aa u nasiib badan tahay. qadar waa maasanta abaaye, kontan aan jimcada soo diraya tiri qadaro kheyr allah ku siiya abaaye, macanta kontankaaga hore buu haya hadduu ilaah yiraahdo, lacagtaanu ku jiraa wax baxso. inta aad nooshahay adduunkan intaad nooshahay wax baxso, wallaahi waxay noqotaba ahaato $5 ba ahaato wax baxso si aad beri ugu badbaadi. laakiin intaas oo sano aan noolaa ugu yaraan 40 sanaan jira weligay misaan wax kama dhisin, weligay sadaqa ma bixin, aabeed inta waxuma bixin, hooyaday waxuma dhiibin, ilmihii waxuma sadaqeen. hantidaas intaasoo mar isoo maraysay, qaarna gubanayay, qaar la weynayay, qaar la xadayay, weligay $100 xataa waxma u sadaqaysan. alla yuusu ku cadaabin, alla subxaana qaadiriyu ku cadaabin, alla yuusu ku cadaabin. inta aad nooshaa wax baxso, anigu intaasaa ku leeyahay. iyaka dhaxaal uma helin inay coos cunaan, inay coos cunaan dhaxaal uma helin, inay baahi u dhintaan dhaxaal uma helin. wax ka xun ma jirto adduunka, wallahi wax ka xun ma jirto. in qof walaalkaayo saagaaga lagu yirahdo baahi u dhinta, wax ka xun ma jirto. adiga maanta haddaada qadayn baahidaa dareemaysa waa dareemi kartaa. adaadoo guri iska dhex jiifa, haddii guri lagu xiro oo aada cunto weyso oo aada kici weyso, waaba nadakiis kale oo ku dhimato. laakiin hooyadii dhashay oo aan wax meele aad wax uga keeni la waxay haysana aysi jirin saakii baahidii uu ku joogay uu galabtan uu ku joogo caawan uu ku dhinto. waa waxa nala tusayo oo midaa iga goy doon wallaahi. dad baahan waa arki jiray, dad masaakiin waa arki jiray, laakiin dad laleeyahay baahi u dhimanayaana wallahi uma soo joogin, uma soo joogin. oo haddana ii dhow oo aan u tegi karo wallahi billahi waa dhibaato. been meynin sheega waa dhibaato. in anakoo nool oo $2 iyo $3 intaa isku dardarno, intaas oo 1000 oo qofood oo qurbaha jooga oo idaawanay fiidowgii kan ka horreeyay waxaa daawatay ugu yaraan 11,000 camala daawatay. qof bini aadam wax soo baxsada xataa ma jiro, kuwii hore wax ballan qaadi maayo. alla adduunyadu fiicanaa, alla adduunyadu fiicanaa. allo qofku markuu xanuunsado dareemaya, markii sariir intii la saaro la yiraahdo waa lagula tacaalaya, waa lagula tacaalaya, waa lagula tacaalaya, waxba kama qaban kartid, waxba ma iska bedeli kartid. cudur xun hadduu alla kugu rido oo isbitaal aad 24 saac ku jirto aad dadkaa laysoo baryaa leedahay, laakiin maalinta xayiga ahayd waa garan weys. alla soomaali waa la ogaaday xanuunka marka uu dareemo, soomaali markii xanuunka dareenta lay ogaataa bis, soomaali markii xanuunka dareento lay dareentaa. waa itixaam orutis tankiy, waa itixaam waxaan wanala ku itixaamaya adoo noolaa lagu tusayaa.
دريس مالي وميل كامو ميل كامو دريس مالي دريس ودوين ولا أذكره لكن قفل بقى بايدن تيس تيس له دت كان إني سعويان بوقع الرنب دت كي قار يكو حيست أنت كسو عن كل ورني وبهني وحنا صدر وكوي عادية سومالي دي عادية يكو بها يكو جرجو دي راشن ويالن قولي أقارك ميدا تكان اللي هيني تكسو عن كل ورني المي بيل مهستو تاسو هاي وحكم بحماتا انو ضدك اوجي كلامك او تروح سي اسكداف اباي نحريستي يا كدما تدلكي نحريستي يا كدما تي دللكي يا كوبتي ديجي يا كوبتي فسخي يا كوبتي مغالدينا مغالنا عاسوا مغالدينا والله سو شغلتي انت ضدك لا دعيا ضدك يا البوبيا ان توغا مغالدي دعسا ان دولتي انت عنسا ان وزيرتي يا ضدك عنيا 28 بليون ايا صومالي ان ودلوسي كامك واحد ملو سيكرو دولة دولة عكتها سوية سا كامك اللي أدل مريه كرو وحان أنا كان لطو سيا وحان أنا كان لطو سيا داد كان الله سبحانه قادر وكل حساب تمية واد أركتين وزيركي نهرقيس جيرك مالون البقوقو أي إدد كبري أي الشاقي أي لانتي صومالية دا عوني oo dhaqtar walba la leeyahay wax ma laga qaba karo oo maalin maalin ka midba madax uu go'ayo maalin maalin ka midba suwad arkisay hantida dadka qofkii cuna Allah subhana qadir wa uye adduunka ku cadaabiya adduunkan Allah in ku cadaab adduunka Allah in ku cadaab Ilaahay waxan ka baraya qofka hantida dadka Soomaaliyeed cuna ee hantida dadka masaakiinta inuu adduunka ku cadaab adduunka Allah in ku cadaab maanta aqri wal guudiniya maanta magaca leedahay wasiir aan leedahay gaari ku socota caruurtaada wadani ku leeyeen guriga dhisatay hal maalinna hal qoyo oo maka am karama xataa wax meesasiin wasiiradan iyo kuu koray tii sheekh shariif iska dhaaf dagaalaba ka socday dawladda xan shaqiimidan hal wasiir oo xataa sadaqo baxsad ma jiro hal xilibaan oo intuu meel istaaga xataa dad wax bixinay kuma jiro Allah masiibada inuu soo wada shartooda Allah naga duu masiibadu Allah inay damacsan yahay Allah adduunka in ku cadaab Allah waa qofur rahim waana shidda ilaqaab intaas ogaada aadan ugu mahad celinaya walaashi qatro gabadhii kale oo idhaahsay xaqiiq ku soo dira wiilkii kale een aadan kaga mahad celinaya Ilaahay meesha ka soo qaadin qatro lacagtan hadda aan hayo een kun iyo konton iyo shantan dollar konton ay leedahay ku jiray haddana waxay tiri jumcada konton aan soo dira ajri xasanad Allah ku siiyo waa daalay waa ka baxaya anigu dadkaas markaan ka sheekeynayo aad umrugooda aad umrugooda maxay yeelay waxaan firis karmaa bani salaamiya qofkii raba inuu wax baxsado la marka meesha ku jiro ku diri kara anaa waa la soo xiriir kara bani salaamiya wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.